marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadar badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalahan ugu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nuu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya wadamada dariska aan nahay in si kumeelgaara loo joojiyo. Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin ugu diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay nijaadka inay ku taxadaraan kana fikiraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaaneeti anagana awoodeenu ay iska kooban tahay runtii, ganacsatada ka ganacsata jaadka diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beecmushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Waxaan anu ta'kiidinayaa in jaadka maadaragtay la joojo, waayo jaadka waxa weeyaan ma aha xitaa gacanta lagu guraya keliya ma aha, waxa weeyaan in adduunka waad la socotaan la dhimay in laysku yimaado golayaal la golaya meel. Marka jaadka waa waxa qura ee ummadda isku keena dee lagu sheekaysto ama socialization lagu sameeyo. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u taakiidinayaa in jaadka maxay tala joojo. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqaan u dirno qurbijoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay ku soo laaban jireen, aad u imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan wadamada aad joogtaan, ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabku waxay ku hadlaan afka shacabkay ku hadlaan, afkaarta shacabkayna gudbiyaan, waxayna u xil saarteen xukuumad iyo laan fulin bay shaqadii fulinta ay u xil saarteen. Dareenka iyagii iyo aragtidayadii iyo wixii aan idinku baraarujinaynay aan on behalf of shacabka Soomaaliyeed aan idinka codsanaynay waxa weeyaan in ugu yaraan la hakiyo jaadka dalka soo gelaya ilaa iyo inta aan xaaladda ka hubsanayn. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed qoraal iyo hadal iyo cod iyo social media meel walba ayay noo soo marsiiyeen, idinkana waa idiin soo marsiiyeen haddaad xukuumadda tihiin. Waxa weeye fariintaas inaanu qaadnay oo aanu soo gudbinay waxa weeye allaahuma ballaqtu ilaahu waa ujeeddaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam Geydi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh, yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Soomaaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa 9 jeer sanifta calaashaan, kuma calul samicid kale sariflaha Geydi mooye. ka sarifo Geydi Money Exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad doolar kaash ka dhigayso, raac xidig 377 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, raac habkan xidig 277 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Habka sarifka e-dahab: markaad doolar kaash ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, xidig 1.19 xidig 6.46 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta ku xidh. ka sarifo cadad walbo sariflaha Geydi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya. adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo e-dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.